ee magaalada Galkacyo uga qayb galeen maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo culimaadinka Ahlusunna wal Jamaa ayaa waxaa looga hadlay sidii loogu hortagi lahaa shiicannimada in ay ku faafto guud ahaan dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaheena Shiine Cabdi oo jooga magaalada Galkacyo. kulankan ayaa waxa uu ahaa mid culimaadinka Ahlusunna ee magaalada Galkacyo ay ku yeesheen xarunta gobolka ee magaalada Galkacyo, taas oo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay uga digayeen shiicannimada, waxayna tilmaameen in ay jiri karaan dad doonaya inay faafiyaan madhabka shiicada. culimaadinkan ayaa waxa ay sheegeen in aan loo baahnin xilligaani shiica gudaha dalka Soomaaliya, iyagoona sida ay u aasaasmeen shiicada ay soo jeediyeen. culimaadinkan ayaa waxaa kala soo qayb galay kulankooda gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur Yara oo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ayaa tilmaamay Puntland inaysan u ogolayn shiico in Puntland laga sameeyo ama laga hirgeliyo, taasi oo tilmaamay dowladda iyo shacabka inay isku meel uga soo wada jeesanayaan. Programkan aad ka hadasheen oo ah ururka inuu kusoo kordho la yiraahdo shiicada, urura uu ka mid yahay oo caalamka ka jira, waxaana ay hadda samaysmeen, waxaana horey u jireen, waxay ka yihiin waddankeena mamnuuc inaan iska kaashanana waa la rabaa. Shiicadani waxa ay ugu horreysay Ciraaq, waa kuwa dhabi dhista Soomaa, inta masaajidada iyo meelaha waa kuwa alla baryayna yidhaahda. Anigu maba aqaanin sida muslimnimo saas ay sax ku tahay, anshaxoodaaba xunba. Marka mamnuuc bay waxay ka yihiin dalkeena, dowlad ahaan baanu inaan isaga qabanna rabnaa. Kuwana waa kuwa nagula jira dagaalka Soomaaliya oo dhanba khasifay, kuwana waa kuwaas caalamkii muslimka ahaa soo khasifay oo inuu kusoo dhex gabadaan raba. Kuwana de waa sheexadaas oo nimankaa dhabi dhisto, aniga maba lay tusaba. Haddaba qaar ka mid a culimaadinka oo madasha kulankooda ka hadlay ayaa arrimaha shiicanimada ka hadlay. Waxaan rabaa inaan wax yar hal meele ka baraarujiyo. Nimankaa shiicada oo laga hadlay, qur-aankii aan haysanay waxay leeyihiin qayb baa maqan oo laga tega oo la jara, qaybtiina way ku soo dareen oo kitaabahooda ugu qoranta. Waxay kaloo leeyihiin wax meesha ku yaala qaar baan qur-aan ahayn oo in laga jara u baahan, waa in qayb ka midana la tuuraa. Qayb ay ka tageenna nimankii asxaabta ku sheegayaan xaasidiinta ahaa lagu soo daraa. Saasaa qur-aan horta isku kitaabkan qura inoo ma aha. أحاديثنا البخاري يا مسلم يا حديث أصلا لنا هيا كوا كل ليهن البخاري وحي ليهن وابا كذابين بيليهن مفسدينها وأنا ما كدين تبيه بيليهن هرت صاص قوان هل أجاد مضو وحا كم إذا شروط ضوضة قف كا أيجا يسلان مضى أي أسوق هيا شروط ضوضة وحا كم إذا أصحاب الرسول كيون على ذو قف كي أن على ذن وأو بكر يا عمر كبلا من عند قوضة عندهم ما إسلام ما أها ربراندر كو وحي راهدان أمر رحمر كو أبكي دول دلو دندو الموصلها قف شير دلي قف نو المحوئية بي راهدان قف عيدي يا أفلقا ددي ما كبلا بي أصحاب دي رسولك وولي ما كو يقفل لبنا كبلا بي حتى وحي كسو هرنا وحبو ما أها وحي كسو هرنا وحبو ما أها مركب وان من سداس إيمان لانتا وقعان بحي وآدي آد وحن ويه waxayna leeyihiin oo loogu lacay wardiga iyo nacalada iyo ay ugu sababaynayaan waxay ka dhaceen khilaafadii Sayid Cali bay ka dhaceen bay leeyihiin. Weliba annagu haddaynu nahay qudriga dhinaceenan Soomaaliya, haddaynu nahay madhabka inay ku soo hormareen nadiifta wuxuu ahaa asxaabu rasuulillaahi inaan macnaha aan si tacniya waxba aan lagu samayn karin, inaan waxba laga sheegi karin. Wixii ayagaa dhex dhacay haddii culimmada qaybay ka dambaysa insha allahu taaban doonta, laakiin culimmadeennu على سبيل التأدب وحي نوده جرين هل لغا قدبا محايا يلي تد نغا في عنا نغا فضل بضان بها يا رسولك الله كل ما يسود داري نفط وضي يا مالك وضي دي قوضي دين تم سود داري كلان كان ايا وحا او دوجوغا ايضو دوالا هم بقودهان ديگان دا سومالي دا لغا هدل هاي دد دون ايا ان اي تيران مذهب تشيعة دا ان اي فافيان شينا عبد احمد سومالي كيبل تي في قال كايو